maalin ba maalinta ka dambaysa isa soo taraya qulqulka qurbajoogta ku soo qulqulaysa xisbi xaakimka talada haye dalka si ay uga qayb qaataan doorashada la filayo dhawaantan inay ka dhacdo gudaha Soomaaliland waxa saakaroonimada hore dhabada diyaaradaha ay ka hadaan Ciigaal International Airport ee magaalada Hargeysa soo cagadhigtay waftiyo ka kala socda dalka Britain iyo dalka America waftigan ballaaran oo saakaroonimadii soo cagadhigtay dalka ayaa waxay halkaas ka jeediyeen hadalla ay uga mahadcelinayaan cid kasto soo dhaweeystay mas'uuliyiinta waftiga waxa hadalladoodii ka mid ahaa hawsha muraaqibinta oo runtii muddo soo socotay imikanaysa soo taraysa boqolaal iyo boqolaal qurbajooga oo maalin walba ku soo qulqulaya waddanka waa yididiila xisbiga waa guul xisbiga uu soo korodhay waxaana rajaynaynaa in qurbajoogu ay ka qaataan doorkii looga bartay inay buuxiyaan polling stationiska halkan waxaan ku sidaa faylashii waxaan ku sidaa application formiski waxaan ku sidaa muraaqibinta adduunka oo dhan oo xisbiga aan u gudbin doona sida ugu dhaqsaha badan leh hawshana way bilaabantay waqtigu gaaban baan filayaa hadalkayda ku badin maayo u hiigsano kursiga oo aynu mar dambe hoggaanka dalka u hanano run ahaantii farxad weyn bay noo tahay annaga oo ka nimid howlaha iyo dalkii aanu ku dhaqnayn inaanu maanta hawl xisbigu leeyahay u soo banbaxnaa sharaf weyn bay noo tahay aad iyo aadna waxay aan idinka mahadcelinayaa sidaa diiran ee aad maanta noogu timaadeen annaguna sidaa iyo si kasii daran ayaanu ugu hagarbixi doonaa inaanu xisbiga iyaga garab istaagno aanu codka iyo ka shaqayno kambaynka aanu xisbiga taageero u raadino aanu xisbiga meel walbaaba uu joogay magaciisa aanu kor ugu qaadno wafti isugu jiray reer yurub iyo america inta bristol ka timid baan ugu badneen mustambeedkii iyo gudoomiyaal kaleeta ay la socda anigu gudoomiyihii guud ee laanta bristol baan ahay waxaan u nimid waa shaqadaanu xaggaa ka soo wadnay oo soo taxnayd ilaa intii xisbigu uu soo jirayba ayaanu doonaynaa inuu halkan kasii dhaqaajino wada wada salaamaynaa saad noo soo dhaweyseen aad baan idinka mahadcelinaynaa aad baan idin salaamayaa soo dhaweyntiisaana waan idinka mahadcelinaynaa dhammaan laba qodo baan doonayaa inaan ka hadlo annagoo iminka ka soo dhacdhacnay diyaaradda horta waxaan u nimiday inaanu ka qaadib qaadanno kambaynka kambaynka kadibna aanu noqonno muraaqibintii laga soo xulay qurbaha dhanka kalena waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey madaxda sarsare ee xisbi xaakimka talada haye dalka iyo weliba wasiirka kalluumaysiga soomaalilan cali jaamac faarax buureed madaxda sharafta leh wasiirada madaxda xisbiga kulmiye martiday noo timida muraaqibinta qaaliga ah ee wax weyn inooga tari doonta xisbigeenna waxa weeye dhammaantiin salaamta islaamka aan ku salaamayaa ku soo dhawaada Hargeysa ku soo dhawaada xisbigeenni kulmiye waxa weeye wax ka beddelka dadka sameynaya badan baa tihiin oo wax badan ka bedeli doona dad aada u qiimo badan baa tihiin oo dibadana xoog uga soo shaqeeyey oo warkiina iyo sheekadiina waa la hayaa sabanadu way ku badnaayeen kulmiye ya maasha allah alxamdulilah mar haddaad idinkuna noo timaadeen ujeeddadeenu waxa weeye maanta inaanu soo saarno muuse biixi cabdi muuse biixi cabdina insha allah bidmillaahi kariin madaxweyneheenna mustaqbalka dhow waynu ku guulaysan doonaa inaanu soo saarno mahadna waxaa la ilaahay mahadna waxaa la madaxweyneheenna qaaliga ah axmed maxamed maxamuud siiraanyo aad baanu idinka mahadcelinaynaa waqtigiina iyo shaqooyinkiina iyo danihiinnii aad kulli soo laablaabteen oo aad ku tala gasheen maaragtay inaad hawsha halka taala nagala qayb qaabataan oo xisbiga aynu ku soo saarayno aad baan noogu faraxsannahay in maaragtay intaas oo mas-uul oo miisaanka leh ay maanta hal mar wada yimaadaan aad baan gacmo furo idinku soo dhaweynaynaa wixii talo iyo wadahadalana dee waxay la tahay xafiiskeennaynu ku geli doonnaa aad baan idin soo dhaweynaynaa dadka soo dhaweeyey iyo hablaha iyo dhammaanna wa u mahadnaqayna wasalaamu calaykum kastaba ahaatee maaha markii ugu horreystay ee wafti isnoocan oo kale uu soo cagadhigto gudaha Soomaaliland maalinba maalinta ka dambaysa waxaa isa soo taray waftiyada aadka u ballaadhan ee doonaya inay ka qayb qaataan doorashada la filayo inay dhawaanta ka dhacdo dalka iyagoo qaarkood ay xilal kala duwan ka hayaan waddamadii ay ka yimaadeen islamarkaana xisbiga ay u hayaan qaarkoodna doonaya inay ka noqdaan muraaqibiin ama goob joogayaal doorashada la filayo inay dhawaanta ka dhacdo Soomaaliland sidaynu wada ogsoonahay 12ka bisha waxaa loo ballansan yahay maalinta uu bilowmayo kambaynka ololaha doorashada la filayo inay dhawaanta ka dhacdo Soomaaliland ee ay ku hirdamayaan saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira Fuad Muuse Folge telefishanka caalamiga ah Somali News kagada diyaaradaha Ciigaal International Airport ee magaalada Hargeysa